markii dhaqtar kooyni la geeyay todobadii habeenimada ay keenan waxa ay u yimi nin dhaqtar la yiri waya ay sugeen 3 saacadood 12 habeenimada ayuu yimi inan baan noo timi waxa noo sheegtay in inanka cuntada laga joojiyo 12 habeenimada markaa dhub birti subax la shaqeyn doono la qali doono sidii baan u sameeynay cuntadii aan inanka ku joojinay waan soo qalanay salaad subax markii tukada siiba aniga ayaa soo qalay dhaqtarka aan imi marka waxaan isku xisaaxay laagaaga baahdo deesiyad maareeyay wareeshkii la fulinayo oo deewa wax ku balansanay wareeshkii la fuliyo waxaana kamiya la qalay tanay wax ku dhun in inamadina taa la meermeerastay lambarka garacda lambarka garacay ku dhahdeen dhow la bar markuu galgaraacay ama gudoo ku aniga ka fadhiyo tag ninkii oo tagay wuxuu dhashay faax milis kuma jiray dhaqtarku waxay doonaa cashuurta laga qaado in loogu adeegaabo heed runtii waxa xusid mid califeed oo kale dawada dhaqtarku in laga yimin dhaqtarka barafadka laga yimin in jirmay dhaqtarka barafadka dawada yimin marka subaxii waxa la yoon jiray xasuus taamil faraanba ya loo maro baalkiya irbada boqol kuma laga qaadi jiray halkan inta la baygo subaxii subaxii manka soo ibsado shan doorba laga qaado waadka jajabka ayaanu jiifinay ayuu inuu jiifay sigaar baa lagu dhaxabayay waadka dhexdiisa diwaanad garan kartaa marka adiguba califadood sawiran kartaa waad deynta soo qaftaa loo sigaar lagu dhaxabi karo lagu cabiyo dhaqtara nadaafadu seerka gaarsiisanta walaalbaad boo cabran karta halkan waxa ila jooga Cabdirashiid Sheekh Axmed oo baraha bulshada ku faafiyay qoraal dheer oo uu kaga hadlayay dhacdo ka qabsatay dhaqtarka weyn ee caasimadda Hargeysa bal Cabdirashiid ayay nooraysan doonaa oo inooga warrami doonaa qisada ka qabsatay dhaqtarka weyn Cabdirashiid Sodow in califada su'aashaas aad weydiisay hadii aan ku soo dhawaado in waxa dhacday galabtii jimcihii hore ee jimcihii ay ina dhaafay galabnimadeedii ayaa ina dhaawac naga soo gaaray halkaas balka boqonta ayaa gooday gabi ahaanba in jiingad ayaana goysay marka anigu marka ay wax dhacayeen waxa ku sunaa gobolka Togdheer waxa dhacday marka family-gii qaar kamid ayaa soo qaaday dhaqtarka weyn bay geeyeen Hargeysa runaantiina markii hore baan ka biyadiiday anigu iyo dhaqtarka weyn ee Hargeysa maadaama aan in cabashooyin badan hore oo bulshada ka soo yeedhisay anuga oo ka biyadiiday adigu maadaama in meesh joogin family-gii meesh joogay in markaa gacanta ku hayay in murana dhaxmaray iyo maaragtay in kaala geeyay waxay ku adkaysteen aakhirkii la geeyay dhaqtarka weyn ee Hargeysa aniguna subaxii baan soo baxay markii dhaqtarka weyn la geeyay todobadii habeenimada ayay keenan waxa ay u yimi nin dhaqtar la yiri waya ay sugeen 3 saacadood 12 habeenimada ayuu yimi 12 habeenimada markuu yimi wuxuu u sheegay in inankaasi qalin yahay oo aan wax xal ah kala jirin runtii waanu aqbalay oo mar hadii caafimaadkiisa ay ku taliyeen sida ay ku taliyeen baanu qaadanay goorma noo qalaysaa maan ku nuri waxay raadin isniinta dambe aanu qalinaa markaasna waxa weeyaan maaragtay waa habeenkii sabti soo gashay marka inanka dhaqtarka la keenay marka waxay noo sheegeen isniinta la qali doono kadibna waxaan ku nuri meeshu waa boqon in halisteeda ay leedahay way kala carari kartaa ma noo samayn kartaa in sabtida noo qashaan uma isniinta goor ka horeysa ma qali karna bay yidhaahdeen annaguna waanu iska daynay isniintii baan iskala sugnay sidoo kale isniintii markii ay soo geli doon habeenkii ay soo gashay isniintu waxaa noo timi inaan neeras oo meesha ka shaqeyso inta badan maamulka cisbitaalka arkiba meesida neeras ayuuba iswaydaaranaysa neerasta lafteeda sidan qoraalkayga uu ku sheegay califaadu system ay ku shaqeynayaan ma fahmi kartid inaan baan noo timi waxa noo sheegtay in inanka cuntada laga joojiyo 12 habeenimada markaa dhub birti subax la shaqeyn doono la qali doono sidii baan u sameeynay cuntadii aan inanka ku joojinay waanu soo qalanay salaad subax markii tukada siiba aniga ayaa soo qalay dhaqtarka aan imi marka waxaan isku xisaaxay laagaaga baahdo deesiyad maareeyay wareeshkii la fulinayo oo deewa wax ku balansanay wareeshkii la fuliyo marka waagii markuu bariyay aan soo kalahay aan meesha yimi waxay noo sheegeen in aan inankii markaa meesha joogu wax noo sheegay in aan inankaas qalinka total iskuba jirin waryaanu la xiriirnaa baan ku niri marka dhowr qof buu lambaradooda ay sheegay hebel garaac hebel kala garaac hebel kala garaac ugu dambeyn califaadu markii waxba la noo qaban waayay runtii saddex heshiis saddex habeen inanka yaalay dhakhtarkii weynaa waan iskaga baxnay waxaanu noqonay dhakhtar bareefada waa loo shaqeeyay inankii waanu qalay aadna u fiican walaalimka saddexda casha taaleen maamulka cisbitaalka haday noqoto agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo maydan gaadhin oo maydan la xiriirin oo dhakhtarka
مقيبه سكال دوين محا خلخلك كيانا والله يعني فهذا ورا الله تاس وحابه مشكلة دقوين إن قبصة بهيد إن ما ملكي سبتال كان نقوينه ميلا نقوها يعنو نارس تماش نقوي من يسي ما ركتي ماش مربري يسي وحن ويدين بالعيد أنا الله حريرنا مركا إما أورانين أو نمي نقومي قنعنين دي حفيز كاسي تشوغان أما حفيز كاس ما ملكي وقوتا كا أما هلقا كلا حريرا أنا جاي نقول هاي لنبرخة دي محي هاي دي مركا لمبر كي او عي اتصالان اني غايا وعي كي شيغ لمبر كي سيده ما مملي ويغا قبن وهي سدا لا جيد مركان حقيق سنين ان ادو شق كسعنين هلكن وون اسكغا تكن ولا حفيسيده دختركا مامولكو ما ناي فدينو ايدانو تيكري انن با ايغي او ايغوري حفيس انان ان اسفلي انانو دخاتيرتا ميش يش قلا ميش كمين فلي قف بوكان ودي ايغود هلكن اي جوغان ان ميشنا وحدنود وويني way dhaqtarka weyn sidoo idinku sheegay in loo duweeyay inanka iyo ka bareefadka marka geysan waxa kala duwanaaday ta farqi weyn uma dhaxeynin cali faahdo iyo waxa inagu dhahdeen seed ba goon marka seedi inagu dhahdeen way goon tahay ayuu buu ka bareefadkiina loo sheegay inay goon tahay laakiin muhiimad wax weeye shaqadii la qaban lahaa ayaan walaal jirin dad masaakiin ayaa meesha yimaada oo runtii way noqonaysay cali faahdo dhaqaalahan dalkeena iyo dadkeena halkii taagan yihiin hadana waa cashuur bixiyaal dadkaasi waxay ahayd in maaragtay miciin bay soo biday walaal dhaqtarka weyn waxay walaal cashuurta laga qaado in loogu adeegaa baheed runtii waxa xusid mid califeed oo kale dawada dhaqtarka weyn laga yiminay dhaqtarka barafadka laga yiminay inay jirmeyd dhaqtarka barafadka dawada yiminay waxay u jabnay qiimo ahaan way kala jabnaayeen oo ta dhaqtarka weyn ba qaalisanay tusaale ahaan in halka mar ama la mudayo ama maaragtay in dawada ay tusaale habeenkii iyo subaxii la mudayay marka dhaqtarka weyn halka mar la muday 100 laan la naga qaad jiray dhaqtarka kale ee in barafadkaana 5 doolar baa la naga qaadiy 4 laan qiyaasta aad u dhow 4 laan marka saasi u kala duwan walaalo intaas u dhaxeysay farq ahaan marka waxaan wan oran lahayn soo jeedin la in dadka maaragtay shaqadan iska lahayn masuuliyiinta in Ilaahay uga baqaan oo dadka masaakiinta ee meesha danta keentay dan baa keentay dadkan meesha iska ma imanin waa bukaan socod miiran inta califado inta ay wadaan ee dadka ee in bukaanada waxa ka daran dadka la socon iyo liftood waa bukaan socod walaal marka waxaan soo jeedin lahaa in Ilaahay masuuliyadda Ilaahay uga baqaan oo waa la xisaabin doonaa ay umada ugu shaqeeyaan sidii ay ahayd insha Allah dhaqtarka weyn badana waa dhaqtar deegaan ahaan inta joogteen sadexda cisho nadaafad ahaan bal arimaha iyada maxaad ku marka anigu waxaan ku arkay dhaqtarka weyn nadaafadiis walaalo halkii loogu baahnaa ma gaarsiisna runtii marka waadka jajabka ayaanu jiifinay ayuu inaku jiifay sigaar baa lagu dhaxabaayay waadka dhexdiisa diiwaanad garan kartaa marka aduguba califadood sawiran kartaa waad deyntaas oo qoftaa loo sigaar lagu dhaxabi karo lagu cabiyo dhaqtara nadaafadu sigaar gaarsiisanta walaal baa cabiran kartaa hadda waxaanu mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ku soo booqanay Shaafici Sheekh Axmed oo Cabdirashiid oo hore inooga warbixiyay dhacdadii kala kulantay dhaqtarka weyn ay walaalayihiin ahna ninka nambar ku soo gaaray saddex habeen qalliin la'aan dhaqtarka weyn jifay Shaaficiyare ayaynu bal wareysan doonaa kadib markii dhaqtarka gaarka la keenay sidii loogu shaqeeyay iyo xaaladiisa Shaafici bal noo waran insha Allah tuma fiican alxamdulillah wa tamaantii waxa nambarkan waxa uu dhacay jimcihii taan dhaqtarka weyn ba habeenkii lagu gudbiyay dadana hadana waxa habeenkii dhaqtarka weyn lagu gudbiyay emergency-ga la geeyay waa laga soo qaabla dhigayaa la yiri waa la dhigo dadana waxa lagu ballan qaaday isniinta daba lagu ballan qaaday isniinta way soo gaadhay dadana anaga wada qalinku diyaar garoobay hooyo xina salaad xilli hore yimaadeen yeenamadii ayadana inankii baa u tagay inamadii naarasta taa ku weyn kamiyaa la qalay dadana waxa ku dhun inamadii naarasta waa la mermeeraystay lambarka garacda lambarka garac way ku yiraahdeen dhowr labar markuu karkaraacay ama gudoo ku ninka ka fadhiyo tag ninkii wuu tagay wuxuu dhashay Shaafici Axmed kuma jiraba dadana way hayo inaan ka walaalan lahayn ba ayay yiri in adan maanta la qalin dadsa xishu yaa loo iska baxayna in mari taa isbitaalka baan nimay dadana alka baan nimiyo dadana in markii horeysay doktorka la kulmo doktorku wuxuu libri wala qalayay salaasa salaasa wala qalay dadana waa la soo dhii waxa ay wala qalo sidina ويدوه لا بعشا كلي كشري سوي يقول صد عشا لما أنت يقولك تمان تمان كبحية دالله إن تيدك على دوين كيو دوين كين برافتك يكون دولي بقولك بقولك دولي قالس بقولك صبحي حليون شرح سويش تعمل فلان با يلا مرا بقولك يا إربادا
بقول لكم بالله قاعدش هكذا نين تعلق بقول سويب سويب ما كان سويب سنج ما كان سويب سدو شن ضرب على قاعد ما قاعد بفرقين بقول الحياة لبا دولي جبر رفتك قاعد بين قايلين دولي دوديس دختر كوينها قاعد بقالو تدوديس سدح بين هذه سدح بين السوق يسق قليين كذا دختر كتشيف تي ما هذا حنون نوع دريمس سئل لما دام قليين بقول لقوله القلايا دور هبين بن أيه أذي حنون أيان أذ إيه ماش إيه وليش سنة نيرس نمي جوجينو صبح بعد أنا يا أيه الله شيء ندوين بيسي ودين صبح دنا أدنا سكا عفنا لو إنت كي تشوفي هبين بن وليلا هبين بي ماش إيه وليش ما يشيلن دخاتير هبين كيدين ما يشيل ها هبين كيدين جو واحد روح يشيلن لحد روح يشيلن واحد إذا نمشى واحد سكوا سعر يشيلن وارك أنت ماش تعلم بس دخاتير مي جوج يشيلن واحد ندر له أننا اختار كمان ذكي عليه إن ده لقو دريال دكتور كمان ذكي يعني دكتور كوين هدي هدي بالكوين أي وش قيني كل شدة تين إللي وقعد ل دريال أي في عناه هذا ساعة دي لوش قي هل كان أنا هذا كسب حني وعسبتال كوين هرقيسة قار كم إذا مملكة قار هن أجلس مكتئن كوان الله حبيبني وحاول نرش علي إن أنا وارين تاسي هدا كتوابي سوق أو أجلس مكتئن كوس بيجي إنه بقول الله القف وش قيا المعلوم والبو وأنا قرني عدا عضنيس. ما شاء الله سودو هذا. لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيري نمبركا قابن 121